شركة هرمود كيسكارسين تعصرية سومتل أيويكي سدحاد ودا أبالمرينو كلا دواناي معاميشيدا قدونسيناسي وحانا مالنتي شرايطة لابقليو كنتن معميل لسي أبالمرينو كلا دوانو كمديهاي قاري هو يوندايا عصوب أبالمرينو هانا ايا قيب كنقون يشنكونو أبالمرينوود شركة إسكارسين تسوم تلوكو تلقشي معاميشيدا ناسبة دارين تاسلو قبتين هالكاسو حلقة شيدي هذا لك كلا دوان وحانك هادلي مسؤولين تشركة إسكارسين تسوم تل ياسين يحمل كلا دوان ورانا هالكاسو حكا هادلي خضر عبد الرحمن ومدح السوقين تشركة تسوم تل ما توحي نكون شرنا تضباتكي صدحاد وانو هالكن كسو بندقي نو لابا بقولي كنتون أبالمرينود لابا بقولي كنتون أبالمرينود أو كميدي هاي غاريقا قروح دبادن عصب هيونداي قاه عدارتان وسؤاله وجب بدنا معامش نويديا وحكمي دا سيدلو هليا قبل مرين تنقالجا شروطها كلها نمحيهين بل سوى حانو معامش هيدا مرهرة يمرض نبوا ويفتي مننا وح شرطية أو حبيرات كلها قبل مرين تني مجرتو كليا وعينا تحي معامل استعماله سيم كارك شركة سومتل وعينا استعماشو أديك أي ذهب سيدو كلنا وعينا استعماشو أديك كشوب شدة إنترنت كا يكو هذا dadka qaar baa u fahmay in arintani tahay baxtiyaan nasiib runtii baxtiyaan nasiib maaha waxa weeyaan waa abaalmarin waxa weey wixii aad iibsatay ee markii horeba baahidaada aad ku gudatay ee aad ku hadashay aanba internet aad ku isticmaashay ayaa shirkadu si kugu soo celinaysa maxay eeday abaalmarin taas oo qofkii nasiibka Ilaahay uu qoray ee maxay eeday uu heli doono in abaalmarina sababta aan u badinay ee ilaa 5000 abaalmarinood aan uga dhignay waxa weey inay macaamiil farabadan ay abaalmarintani gaadho sida ay noqday xusuusnaa shirkadda Somtel waa shirkadii ugu horeysay ee 2015 ka bilowday abaalmarinaha ugu horeeyay ee dalka laga bixiyo barnaamijkii loo jiray hadalo hel shirkadda waqtiga waxay ku soo bandhigtay 4 gaari oo maxay ahayday baabuurta second hand ee dalka laga isticmaalaa ilaa maanta tiyoon baan wadnaa waliba maanta waxaanu ku darnay inaannu ka dhignay baabuurtii baabuur cusub oo ah baabuur 0 km ah oo bacdi leh oo hadda maxay hayday dalka aan cid kaaga horeynin cid horta isticmaashina aan jirin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirkado badan oo kale ay arinta ku daydeen oo maxay hayday ay bulshada iyaguna wax ku celinayaan meel kasto aad joogto haday tahay mi iyo haday tahay magaalo haday tahay gobolada iyo haday tahay caasimada meel kasto aad joogto waxa ka xiga kaliya tahay in aad haysato simikaarka shirkada Somtel isnigeestii saalkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha ururka shirkada isgaarsiinta engineer Yusuf Ahmed Umar fursad baad u heshaan waxyaalaha isgaarsiinta casriga ah oo wad la dhalateen waxaan idin dardaar lahaa inaad si fiican uga faa'iideysataan oo si cilmiyeysan oo aqoon leh aad uga faa'iideysataan igu geystood halkaas waxa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta engineer Xuseen Buune maray ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daawud iyo Sudan Ismaaciil Sudan Cabdiraxmaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambaniga daabshiil guud ahaan gaar ahaan qaybtiisa telefoonada ee Somtel bini aadamka Ilaahay markii uu abuuray waxaan way ku dhex jireen cilmiyadan iyo aqoontan way ku dhex jireen dad baa soo saaray markaa haddii aynu helay in telefoon laynoo keeno haddaynu helay in telefoonkii laynoo casriyeeyo haddaynu helay in qiimihii laynoo jabiyo haddaynu helay inaynu caalamka la socono aroor walba isbeddelka tiknoolajiyada oo haddana la inoogu daray in macmiil la yiraahdo waad isticmaashay telefoonkii aad naga qaadatay abaalmarinta aad leedahay oo wax Ilaahay loogu mahadiyo Somtel oo aynu maanta munaasibadeedan u joogno waxaan ku bogaadinayaa adeega runtii jaban xirfadda iyo aqoonta iyo tiknoolojiga casriga dambana runtii uu ku dheehan yahay in ay ummadda u fidisay runtii waan ku boorinayaa waa kuna bogaadinayaa waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa adeega jaban abaalmarinta ay ku dareen gawaarida noocii ugu wanaagsanaa oo qiimahooguna uu yahay qiimo runtii aad iyo aad haddii uu qofku iibsadana macno weyn u samaynayso oo meel wanaagsan u galaysa hadduu watana muddo 5 sano ka badanna garantiin haysta qaabka loogu guuleysanayo horena waynu aragnay haddana runtii waxay noo diyaarsan halka qalabkaas yaalla ee arkaysaan ugu dambeyna munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda maalgashiga maxamed axmed cawd isla markaana wuxuu wareejiyey sistemka kombiyuutarka ee kala xulaya macaamiisha shirkadda Somtel waxaana gaadhigii ku guuleystay sheekh maxamuud daahir maxamed oo macalin qur'aan isla markaana degan gobolka awdal
gaar ahaan magaalada Boorama. Runtii waa talaabo fiican oo aan hambalyeynna Ilaahay shirkadda ha barakeeyo. Tartankan inta badan waxa weeyaan waa wax fiican oo macaamiisha u dana u faa'iido ah tartanka caafimaadka qaba. Waxa kale oo wax badanna shirkadaheena way iska kaashan karaan. Haddii tahay fiberotika waxyaabo badan bay iska kaashan karaan. Shirkadaheena ay ugu horeysa shirkadda Somtel inay dunida telecommunicationka ay shaqaalaheeda iyo qaybtooda innovationka ama research and developmentka inay wax ku soo kordhiyaan oo loo diiwaan geliyo la yidhaahdo shirkadda Somtel ba dunida ku soo kordhisay, waxaasoo bugaga dunida lagu qoro. Maskaxdiina way leeyihiin, dhiirigelintiina way leeyihiin. Waxaan filayaa inaanay shaqaalahana sa ay macaamiisha ugu fiican yihiin, inay shaqaalahana ugu fiican yihiin. Taasaan uga fadhinaa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Somtel, shirkadda dadweynaha.